waxaa la yidhaahdaa waxaana ahay senior chief one dagaale xuseen khaliif miraa la yidhaahdaa nyaanyaa baa ku maxadheera nyaanyaa ma maqasheen waxaa ani halqab siiya waxa la yidhahda maqaayad maqaayaddaa shidan ma maqasheen maqaayaddii shidneeday sheegaay maantay shidanta maanta maalin ay ka weyn tahay shidan tahay male waayo sababtoo ah waxaa jiraa ogyahan gabadhii koowaad ee chief noqoto maqaayaddeedaan joognaa maqaayadda way bilaabatay waxaan nihi walaal adi maqaayaddaada meesha waxay tahay qaad baan gataa tan waa tu weyn waxaa la doonayaa gabdhaha inay si fiican ugu noqoto tusaale role model ee ugu noqoto faaduma inta xaamiyada soo socdaan oo dhan in laga qayb galo intaa ogyahan hadda way bilaabatay marka hore may laheen fursadda inaad sidaas samaysiin waxaan u sheegi ree kulan gabadha si gooni inaad ula shaqaysaan oo aad maaragtay tix gelisiin astan jiifkeeda iyadaba waxaan kaloo rabaa inaan faadumo u sheego waa dadkaadii oo aad madax lagaaga soo dhigay insha allahu la shaqeeya asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatuh magacaygu waxaa la dhahaa cabdisalaan maxamed cabdisalaan waxaan u malaynaya aad baad ii garanaysiin waxaan ka imaadaa magaalada libooyo faadumo ree libooyaan isla aheen libooyo markaan joogna waxaan dhihi jirnay balaayo male ree burqa soo saameen marka gabar barakaysan baan ii keennay insha allahu gabadha aad ha loola shaqeeyo waan ku faraxsanahay maanta inaan la joogo alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin marka insha allah aad iyo aad baad u mahadsantihiin sida sharaf badan aan loo soo dhawaysiin walaal jiraatiidiin aad baanan ugu dirsanaynaa maarata inaan inla joogo maanta insha allahu tacaala haddaan dhaqaaqaysa marka insha allah waxaan ka rajaynayaa biidnillahi tacaala gabadha walaashan inaad garab istaagtaan ood la shaqaysaan insha allah faadumo waa gabar waxbaa ka qaranna u sheegta iniga naftiina waxaan idin sheegay duqayda aad ha fujinina gabar baa noo imaatay intaan haddaan gabadha duqayda ku weerixinina ha ku dirina ma maqashaan faadumay adna waan kula dardaarmayaa waxaan ku leeyahay adigana aad dadka waad garanaynaa dowlad baa usoo shaqaynaysay askari baad soo aheed shaqo badan waad soo qabatay adiga naftaada markaad xukminaysa waxaa laga rabaa inaad markhaati badan raadsato oo culays badan aad muujisaa lagaa rabaa wey kuula imaadaama dumar waa dhihinaa iskala boodi